shirka nabadeynta beelaha koonfurta gobolka sool shaqaaqada ku dhaxmartay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Laascaanood waxaana ka soo qayb galay gudiga xukuumadda Soomaaliland u xil saartay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland gudoomiyaha baarlamaanka maamulka heer gobol ergada labada beelood ergada dhaxdhaxaadka culimada madaxda dhaqanka gobolada sool iyo buhoole waxaan halkaas ka akhriyay go'aamada maxkamadda shariicada sheekh axmed jaamac ismaaciil mire sidoo kale waxa halkaas go'aan ka soo saartay madaxda dhaqanka koow waxa maxkamaddu xukuntay in beesha kheer abdi soo qabato gacan ku dhigle xasan baate jaamac bawne iyo eedaysane abdisaaq salibaan jaamac bawne si loo waafajiyo shariicada islaamka labo waxay maxkamaddu xukuntay in beesha kheer cabdi siiso beesha bahra same magta 13 nin ee kale ee magacyadoodu kor ku xusan yihiin oo dhan 1300 oo halaad kuna bixiyaan muddo 6 bilood gudahood ah oo ku eg 8 bisha 4aad 2019 si loo gudoonsiiyo dhaxlayaasha xaqa u leh saddex waxay maxkamaddu xukuntay in beesha bahra same siiso beesha kheer cabdi magta 6 nin iyo haweenayda magacyadoodu kor ku cad yihiin oo dhan 650 halaad kuna bixiyaan muddo 6 bilood ah oo ku eg 8 bisha 4aad 2019 si loo gudoonsiiyo dhaxlayaasha xaqa u leh afar maxkamaddu waxay dib u dhigtay eegista dhaawacyada labada dhinac isu sheegteen 12 go'aamadan waxaa fulintooda leh dowladda Soomaaliland cuskasho waxay maxkamaddu u cuskatay go'aamadan shariicada islaamka gudiga taxkiimka doctor axmed jaamac ismaaciil sheekh axmed maxamed suleymaan sheekh axmed sheekh cumar xasan sheekh cali caydiid cabdi iyo sheekh axmed maxamed maxamuud 9/10/2018 asalaamu calaykum si waxay ahayd kuwa aan lahayn wax awood ah oo ay isku difaacaan waxayna ku jireen gacanta beesha qiyaadeed b baharar same meesha ma joogin wax dagaal ahayna ma socon waqtiga isaga ah si waxaa lagala dhexbaxay waayeel ka kooban dhulbahante iyo beesha qiyaadeed rabayna inay badbaadiyaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kahin axmed ayaa halkaasii ka akhriyay go'aamada fulinta xukuumadda Soomaaliland ka soo saartay bisha 10aad 2018 aan jiri karin mamnuucna ay tahay ciidan urursan oo labada beelood ka tirsan oo jooga goobaha ay wada degan yihiin labada beelood in ay maxanku dhahday tallaabo laga qaadayo in cid ka tirsan labada beelood aanay hub la soo geli karin magaalooyinka tuulooyinka ay wada degan yihiin labada beelood iyo kuwa ay kala degan yihiin labadaba waayo meelaha qaarkood waxaa soo baxay meelo labada beelood aanay wada degan yihiin laakiin degaamada ay iskaga dhow yihiin in marba gaade iyo dardadgi la jooga ay isku ay sarkaan oo ay rasaasay isku ridaan gaadiidka labada beelood leeyihiin ee ka qayb gala dagaalka abaabulka labada reer in dowladdu ay la wareegayaan jaaylo haylo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa labada oday iska daba hadlay qoladii aynu u baxnay iyo isqabatay ee garta keentay marka hore waxaan rabaa marka laga yimaado garta xeerbeegtiga iyo maxkamadda islaamka soo saartay dowlad bay hawshan fulinteedu u taal saddexda qaybood bay ahayd wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha jooga gobol bare hawshan ka dhacday maamul baan u nahay cidda ay qusaysay u taala marka dowladda laga yimaado wasaaradda arrimaha gudaha waa gobolka waxaan rabaa inaan ku celiyo halka waxa aynu maanta ku kala qaadanno halka waxa aynu maanta ku kala qaadanno ee sharci iyo xirbeegti iyo xukuumad aynu markaato u noqonno hawshaasi inay u taalo gobolka fulinteedu inay noqonayn muddo kordhiya xuqaasha labada beelood ayaa sheegay inay qaadanayaan go'aanada laga soo saaray shirkaasi waa run war waxaan inama yeeli jirin towrkude aan qaadanno iyada intaas aan ka idhi xaggu qaadannay waxa weeye go'aanada hadday madax dhaqameed tahay hadday maxkamad tahay iyo hadday maamulka toona waanu qaadannay waxaana labada reer u yaala sidii xuquubada ay inkaaraha dhacay ay wax uga qaban lahaayeen oo afjari lahaayeen nabadgelyada ilaaliya oo waxa weeye maanta go'aanka dhacay yaan waxba laga dambaysiin midna waxaan leeyahay shacabweynaha waxaan leeyahay dhulbahante ama fiqishini baan leeyahay ama gabooye ee degan deegaamada in badan waxaa tiraahdeen labadiina beelood
محال لو حكومي واي محال السوق هاي أجانا يا محاو إحنا لو كل أورون واي مركب واحد اللي ذكرية هذا اللي حكمنا هذا الكين وبطه وادي عكرتها إن هاد القف وحسم أيوه لكن ما أنت وحان دين شيء جيا هدي ما أنت إن تروح ما يستو ونندلو إلما قويس كل جد لي وينو سمراء قويس كالكلانا وينو قدوميها قولها وكيلة سومالي لان باشي محمد فارح أيا كمبوري إرقادة لبدا بيالود إناي دبخان قوى مدى شركة نبدا إنتا وحي وعدي هانا والي سيري شركنا ما أنتو ينوسو كبكبوبي وحي نكرا شيرنا إلهي سدا إنو خير إنو كلهم مايو waxaan rabtaan waxa weeye nabad in lagu wado noolaado labada reer boowad sun xasan isku deegan isku dad baatiin murid ali star tv laasanaad